duwanaa oo markaa deegaankaasi joogay oo baad isku keenay oo xuminay xeeb oo markaasi jirtay galmudug oo jirtay ahlusunna waljamaaca. Dowladdii xasan sheekh maxamuud iska daaye ilaa shirarkii iyagoo la aqoonsaday oo maamul loo aqoonsaday, maamul dhiskooda wuxuu soconayay ilaa xilligii farmaajo ahlusunna waljamaaca iyo galmudug la isku keenay ayaad ogeyd. Jubbaland maamul baa la dhisay, saddex gobol baa la isku keenay, rabitaan shacab baa lagu dhisay, waa la halgamay, shabaab baa lagula dirirayay. Intaasiba waa garanaysaa ganabka buu ku dhuftay xasan sheekh maxamuud. Sanad kaamil ah baa process dhamaystirka maamulkaasi hakaduu ahayd dowladdaasi, oo ilaa pressure la saaray oo la aqoonsaday maamul miisane. Haddii marka waxay ahayd terminologigaaga dowladnimada aad leedahay qaanuun uu shaqeynayo, dadkaasi bay u shaqeyn lahayd dowladnimadan, saasi laguma sameeyo. Dowladnimada waa shuruuc qodobkaaga 49 oo dastuurkaaga kugu jira dib ugu soo laabo. Qasab weye dowladda dhexe maamulkaasi la dhisayo in ay ictiraafto, iyagana matalaad iyo marka ay ku helaan federal istaasi. Waxay ahayd dowladda dhexe aad garanaysid aqalka sare, aqalka federal stateska weye, matalaad inay ku helaan ay fadhiistaan, oo maamulkaasina markaasi dowladda dhexe hay-adaha oo markaasi oo duwaniga iyo iyagana waxay ka siiso shirarka wadatashigana iyo markaasi kusoo fadhiistaan maamul aqoonsiya uu noqdo international communityga oo lacagta ku bixinayo. Waxay ahayd oo horumarinaya federal statekaas iyagana ay soo dhaweeyaan. Ilaa hadda ilaa Soomaaliya magac ahaan baa dowlad ku nahay, dushaba ilaa haddana laga ilaaliyaa. Processkaasi federal state kastaba soo maray, SSC qaatumana qasabiisan dulabi ku tahay inay soo marto. Ayaga laftirkooda baa federal state aanan isku aqoonsanayn oo maamulku meel gaar isku haysta oo interim administration ah. Interim administration-kaasi aad garanaysid wiiba kasii duwan tahay federal state-ka. Rabitaan shacab uun laguma sameeyo ilaa dowladda baa garab istaagto. Interim administration-ka badanka waxaa dhista dowladaha, waa dhisaan oo dowladda dhexe baa dhista. Federal state kaba laakiin rabitaan shacab bottom top approach lagu dhisaayo, dadka rabitaankooda markay dhistaan iyo waxay ahayd processka oo waxay ahayd ku dhisanayaan dowladda ay sii hagta iyagana ay ku garab istaagto, oo markaasi waxay dhisanayaan oradi markaasi dowladda ay soo saarto maamulkaas in la dhisayo, maamulka sida loo dhisayo dadka shacabka marka deegaanka ay dhisanayaan, maamulkaasi in la dhisayo noqonaya maamul oo ka mid ah maamulada gobolkaba ilaa hadda dowladda Soomaaliyeed aanan kasoo gicin, oo u aqoonsan dowladda inuu ka jiro maamulada aad garanaysid Somaliland, Puntland, anigoo ka bilaabaya waqooyiga Somaliland, Puntland waxaa ku xigta galmudug ka deegaan ahaan, Hirshabeelle baa ku xigta, oo kadibna waxaa ku xigta waad garanaysaa maxaa la yiraahdaa South West iyo Jubbaland bay u yaqaaneen, iyo Xamar oo ilaa hadda ah caasimadii oo gole deegaan ba aanan lahayn oo lagu dhisay waxay ahayd doorasho qof iyo cod, inkastoo ilaa hadda aanan la gaarin, laakiin aan dhaho waxay ahayd maqaam loo sameynin, sorry, maqaam aanan loo sameynin dahar dalka ka jira. Intaasina bay aqoonsan yihiin international community-ga, intaas uu aqoonsan yahay. Intaasi haddii ay jirto waa reality inaanan federal state ahayn SS, ma la gaari doona ama waxa su-aalaha la kuwaystay waxaa kaliya runa u sheego, bas haddii galmudug kale waa la sameeyay, Hirshabeelle waa la sameeyay, intention iyo dhaqaale iyo hawl dowladda federaalka, sidoo kale Jubbaland dadkaas samaystay weyna aqbaleen. Dadka shacabka wixii sheeganayaan Jubbaland inay maamul ahayd, yaarkaasina hor istaagnaayeen anigu qabiil ahaan baa kasoo jeedaa Puntland, ka faamili ahaan iyo deegaan ahaan faamilkayga wixii kasoo jeedaan Jubbaland, wan yaarkaasi maamul maanan ahayn, shararka maanan kasoo qayb qaadan jiray. Mama waa ku fahmayaa pointigaaga, ku fahmayaa anigu. Hadda maamul markaan ka hadlay terminology ahaan waxaa kala hadlayaan macnaha state waxa lagu qiimeeyo, factors-ka lagu qiimeeyo state ama hal aqoonsan ama ayaa la aqoonsan SSC way buuxiyey, bal si wanaagsan bay buuxisay oo maamulada kale wadan ka jira. Waan ku sheegay dhulkooda xataa gacanta kumooda hayaan. Marka laga hadlayo maamul weyn, shacabad kaliya maahan, weyna dhul gacanta ku haysaa, weynaad amni sugeysaa, weynaad dadka wax ku celinaysaa, ma jiraan. Marka hadda waxaan dunida ku sheego, Jubbaland oo kale dadka samaystay policy-gii Muqdisho joogay xilligaas uu diidanaa, bal dagaalka ugu adkaa uu la galay. Same is true, SSC saasad ku jira, siyaasadda mataqaana Xasan Sheekh. SSC favorable ma markaa awabo waxaad ila aqoonsanaysaa oo dacdeynaysaa inaysan maamul ahayn, oo laakiin dagaalku ku jiro oo la hadal aqoonsan kudhama ku dhag maxaa markay gala doodaysaa ku dhamay inaad tahanta u maanayo. Waxaan kala hadlay waxa weey SSC inay la falgasho hadda administration way staff course aqoonsi kumel gaar aqoonsi wuri waxaan la falgal miyad way la falgal weey weena timada shirka madasha qaranka timada inaad mashruucaada heshaa inaad mataqaanaa si ku yeelataa aqalka sare oo representation ku yeelataa maxaa la dhahaa xubnaha aqalka sare. Of course hadda SSC ilaa intaas ilaa hadda miisan helin wixii xaq u lahayd. Intaa marka hadaan ku qiimeyno dhahno maamul maahan, I think waa qaldanahay. Maamul weynan horta ma wanka bilowna maxaa maamul dhahaa? Maamul
وانو ديان كنا كل علي مش عارف ولا المعان الترمينولوجي قال دولة دي ما ملو استعمال شيء دون كمالي كتر تماها ما ملو حالي راه دا مدل أقنصية هو الشروع دا مركا دولة أسور لما يو أو الأقنصية هبا ما ملو نقريو دفاكتو يدجوري أوكالي دفاكتو يدجوري ديفران وي دفاكتو يدجوري قيمنا وحاوية مد شرعي هان كتر منا وحاوية مد أو أنا الشرعي أنا كل سنين ولكن الليست وحاولي راه دا حل مستور عمل كتر أما ضدكي أقنصيهين مركا اوكي اس سي اس سي دولد مركي لغا هادليا اما مامل وحا له ايغا تن قانونيغا اه تن او ددكي اامنسين يهين اي هورا بان كوغو شيغاي سومالي لاند با كون نكون له دولد مدح بنان سببتو اه وخي شيغتن امن انو كجرو غانت اي كو هيستان دولكي بدن كودا بيرغاس انو كو هيين واد غرانايسا اي دولد اي شيغانيين دقالهنا ايغا سو غلين جيرين أميجادنا بقول يكون تنشر بكوعنا ينقبها كليت الصوماليات دولة ما ضح برنامج بكوشة جان مركا كما جاء أهان كدولة self-declared independent country هدي لغو إيجا يو سيدا ضدو أشكتي دفاكتي يتجوري مد كمد أه مد وي بوحيان وحاويتي ووحي أهد ربطان كشعب كلغو نساي ودولة لغو نقونا إيي وأمريكا كتشري ودقالها لغو سمينا إيي وشروع دي كشقينا يسدال كودة تي شرعي بيسن صور دمانين أو أه بروسيسكا او دل او دل كليتا كبحايو هدو دونايو انو غو او اندبندنس او كاقاتو وحا كرتا بروسيسي بروسيجر لامارا يو ادغرانيسيد دولة داسي يا دولة دي كليتو هد دونايسي اني بسمطو ان اي دولة دي او دل كي كترتو هو غامينيسو او لحي اي لشرتو تن عمر جوكتوية او غو اه مركاسي لغا قاتو political agreement لغا غارو political agreement كاسي مركا لغا غارو ان referendum لقادو codkaasi la fiiriyo referendum kaasi marka la qaado haddana baarlamaanka dawladdaasi oo markaasi jiray oo aqoonsiga lahayd oo tan xamal amal fadhiisa dib loogu soo celiyo oo baarlamaanka uu codeeyo oo markaasi sida lagu hirgeliyo ee dawlad madax banaan ku noqonaysa waa tii sharciiga hadii marka aad adigu ka diiday Somaliland tii sharciiga aad ku qabatay adiga maanta inaad tiraahdid maamul waxaan ku noqonayaa shar waxaan ka diiday oo ahaa aniga dawladdeeda waxa ii aqoonsaday dadkayga shacabka inaadan macaan waxaan noqonaysaa double standard ba hadalkaaga ka muuqanayo hypocrite baan noqonaysaa marka waa waxaan ku leeyahay maamul ama dawlad oo madax banaan labadaba shuruuc baa lagu noqdaa lagu ma noqdo rabitaan shacab lagu ma noqdo gacan inaad ku haysid dulkaasi lagu ma noqdo dhaqaalaheeda adigu inaad duxi ahayd gacanta ku haysid lagu ma noqdo military ahaan inaad maamuli kartid deegaamadeeda waxa lagu noqdaa sharci oka hadda marka waxa leedahay hadaan taada qaabuntaan waxa maamul ku tahay maadaama ay aqoonsan tahay dawlad dhexe taas waa macnaheedu maamul ku tahay meelada shuruucda inay soo buuxisay dowladdu dhexe hore ay u aqoonsatay garow principles 1 iyo 2 ay ku soo baxday oo maanta ay kaga qayb qaadatay oo dastuurka oo la aqoonsan yahay consensus oriented xilligaasi ay ku noqotay waxa ay federal state maanta hadii dhacdo laga baxo wixii lagu heshiisan yahay oo dowladani laftirkeeda dhexe ka sareysay maanta farfareyso oo processkeeda ay qaldanto oo biri marka ay Puntland tirado wixii lagu heshiisana oo sharciiga ahaa oo dastuurki maanta waa la waayo waxa noqonaya semi-autonomous region ma hadal madax bannaan illa markaasi anigu waxaan taaganahay Puntland kama bixi karto Somaliland amal ma oran karto dowlad madax bannaan baan noqonayaa sababta process key procedure kan hadda Somaliland ku qabanayay ba qasbi sandu Puntland ku noqonayso mana dhacayso waan ogahay inaysan dhaceyn marka iyagana been inay isku sheegaan ma aha laakin semi-autonomous region illa dowlad oo heshiis lagu yahay dastuur heshiis lagu yahay la helayo semi-autonomous region ahaan inuu shaqeeyaan taasina de facto ma waa mid sharci ah sharcigoodu bay ku qoran tahay oo dastuurka Soomaaliyeed ba ka horreeyay iyo sharciga dastuurka Soomaaliyeed oo oranayo qayb kasta oo dawladeed ama labada heer aan qoto qodobka 48 dawladda aad maqleysid waa dawladda dhexe iyo federal state ka oo shaqeynayo oo federal state kala aqoonsan yahay oo matala dawladda dhexe kale labadaas qaybood weeye awooda qayb kamid ahna dastuurka kuma wixii ay tagfari karto kuma nacad gudbi karto wixii doonaysan kama yeeli karto hadii ka yeeshan waxa imaanaysa qaybaha kale tan iyagana sidii doonayaan in ay yeelan qaybaha kale tan waxa way qaybaha la aqoonsan yahay oo kamid ah heerka labaad waa heerka federal state amaa ogfahmay ma horta democracy ga ka dhisan hadda sameeyna waxa weleeda Puntland dastuur bas mistaygadon dowladda dhexe ma taqaana ka way ka horaysay baabay leedahay which means Puntland ba ka xog badan oo gravitation ka dhankeed u soo dhacaya yada maqta ka wado waan inaad aragtaan meela ku dhahay meel kaga sareysa majta dastuur biilaaday dastuurka Soomaaliyeedna wii leedahay baan dhahay dastuurka Puntland mar walba dastuurka Soomaaliyeed wala shaqeynaya aan ka ahayn waxaan ku qoran dastuurka Soomaaliyeed oo heshiiska lagu wada yahay ila oo markaasi la dambaqayo lagu dhaqaaqay dastuurkaasi Soomaaliyeed heshiiska lagu yahay marka laga baxo oo lagu shaqeyn wayay
بلا ما سمع اتونومس ويتم غانهاي كان انا وحقيق سابتا كونسنسس اورينتد بدل كان نقوى حد دولد لبيها هو كونسنسس اورينتد لبدا هيرو دولدين لبدا با اود وحي كوكا لليهين او وحا ليرادو اكسكلوسيف باور اي شير باورز كوحا وي دستور كاسي سوماليات دولد دحانا هدي ترادو دستور كاسي وان كتل لابسانا يا فدرال استيت كالايتانا وحب ومركاسي اودو كويا لانا سمترتو سابتا اود وحي وكا لقيبنا يوا دستور كا فدرال استيت كان هدي يرادان سيدان دون نبا دستور كاسي دحكا سمينينا دولد دحا اود بيقولا يضهيني ترادو انقنا إذا ما شقينا إنه سببته هو أودنا كلاسينا يفكر شقينا إنه دستور كاسي مرك إلا هذا بطلان إلا دستور كاسي والقصي شقينا يكن هذا قبيضة هو القنسية هاي لو مري إنك سأفتدي دوينا إذا عن لكن واحد سعيه جدق أن سحنته أو دستورك أو سداد بقول يا ديرات روح جاري يو قبائل كصومالية دم وحياة لجسو قبيه دستور أنا دستور كاسي أهين إلا هذا ما تماهي صنو ما قرأتي دستور كاسي إلا الجوش قينا يوكو خصبة تابوتيلان بفقويري دستور كابوتيلان إلاين بيقول تاي دستور كاسي دستور كاسي هدي لقب حب كونديشن ككوتش تأخذ كفور دستور كابوتيلان وشجع يو دستور كيشيس كل جوا هاي دول إنما ذي شيس كل جوا هدي ماشي كم حدو ودول إنما ذا مركز إنسان كوبا هذا ودستور كإنسان كوبا أبو مركز قذف كأفرادي عص بحياة سكانية ما يوقف وحال لا لابني دجورك لا لابني لا واحد دجوري ما صحته هو شرعي لا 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 أتونمي أتونمي أنا كل شيء استيل دجوري واحد اللي هذا واحد عند دستورك أنا كقرنين دجوري ولا دفاتو إيه دجوري دفاتو واحد ويا واحد وشرعي كقرن أو شرعي أو قانوني دجوري واحد ويا واحد أنا شرعي كقرنين لكن ضد كشعب كإسلام قرطان إلا هذا واحد قال لي هو دستور دستور أو هير وحي الدولة الحقيقية دستور هير فيجوال استيت هوية تي او هيك دولدان دحا او هيشيس كلو اها هدي دولد دحي فيدرال استيت كو كلا هيشين وايين استيل شرعي كلا تبا يولا هير فيدرال استيت كاها استيل واشرعي ما هو كلا فهمي ميمد حا وي من اي جيرتو معمول ماشي غانت او كاي دد كوشلو غلي هين كونسنسس عدد كو سلا قاتن دستور اما واحد انت كوشيت موافقين جدا ضد انت انا قوتو هير هير سومااليد انا قوتو و خدونا انا قوتو marka anu waxaan ku soo gabgabayni hadalku ku dheeranay ssc khaatimo suuaday deegaankeeda ila katalisa ila maamulka bal maamul xoogan ba ka tahay marka loo fiiriyo xaaladaha Soomaaliya maanta ka jira Soomaaliland ba ku celcelisay Soomaaliland degan ka boodtay taasawad gool ka soo qayb kamid oo katalisa laakiin degan aysan ka talin ma jira oo aysan maaragtay referendum laga qaadin laysan xaaladu markii ugu dambeeyay inta dagaalka aanan dhicin wad garanaysaa ciidama Soomaaliland boo ama biino soo fadhiisteen boo ama meeshii ku taala wadanka وا extension معناه في الوا expansion لسه ميان ركوا يمادين لكن تدكو والنسو عني سولي سنة جاعين طيب ما أقولين بل دقمة أبوه لا تغنى عين ما يسوي اللي قلتني سمع الله أنت لقيشي عالن كده يقولي دقمة تاجي مركب وحده وحوي دي واحد نسوي صلا قلنا واحد الله جينا هذا مو هلا أم بالغة تقول خلاص أنا دوي سوا قلنا صلاح وي تشوجن حدن وي تشوجن بو عم يتكرق بيصاف ليستين مو هلا أو هل دقمة أهم حي تاي أعرف بالكاس دم عينه قنيسة 20% ما هي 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 سومالان تشيوي سو عدي تارغيس يبرعو يمامو الكود ديان كان وقت وقت هذا كمدا يمد عدي تاتا هاي قنع سنان يقنع سنان لام بكم حد نو نظام كيسو رقمو قلين ونصو عنا انا هذا نظام اكالي انا هذا ما حقيق بان كان لينا ادى نقو حان ربنا هدان اسكو شاكينو مامو الان اللقو قلين ودول اسكسو قلين يوسك حكومة يينا دير اني ترين ادوقو بوادوك تايسابتو مامو الان اللقو قلين هدو دول اسكسو قلين كرو وچوغي كرو ودوك شعب كنماسي اي ina adar maanta la saanood waxa ka dhacay ba ka dhici lahaa wad ogtahay dadkii shacabiga oo dhagax tuuray dagaalkaan oo inuu ka bilaabo dadkii gacdoonkoodana bay ku bilaabo shalaytan gacdoonkaasi amal ba la sameyn lahaa ciidankana way ciidama lahaayeen wiilka ugu yar ba qori soo qaadan lahaayo Soomaaliland meesha ka saari lahaa waadana been isku sheegayeen dadkaasi raalibi ka ahaayeen Muuse Biixi lagu soo dhaweyn jiray doorashadii laascaanood ka dhici jirtay iyagoo shaarkii kulmiye iyo wadani kala xiran oo meesha codadkii inaad ku bixinayaan anaga ku heeno sida amal ba taleex iyo xudun wax ka adoonaan ka dhicin oo ciidamadii iska joogeen wiilka ugu yar qori haduu soo qaato wiilana xudun iyo taleex baaba ka sii darnaa ilaa xuduudii iyo ciidankii Soomaaliland ku joogta laascaanood xudun iyo taleex kuma joogin ayar baa la saga saari karay hadii dadka shacabiga deegaanka uu soo kacaan miisan dhicin
وقرانيسه اسكو جوجين ciidamadood ba iska joogtay markii doonayaan bay dhagax iska dhigi jireen oo iimaan jireen wufud Soomaaliland baa lagu soo dhaweyn jiray odayaasha dhaqmeed baa ku soo dhaweyn jiray odayaasha dhaqmeed qayb kamid ah baa Soomaaliland ah inaad armanaga baa isku sheegayno meesha aan raaliga laga ahayn waa buuhoole buuhoole laftirkeedad garanaysa wufud intii soo gaaraan oo ciidankoodu ku soo gaaraan baa Soomaaliland lagu soo dhaweyn jiray marna calanka Puntland baa gees kaga taagnaa ii Soomaaliland barkii idoonaysa wufudeedii ku soo galeysan dhagaxoontoodii iska dhigan jireen ayagoo la ilaalinaya biibixi jireen waxa la oran jiray wiil hebel weeyey reer hebel buu dhashay oo Ahmed Garad Soomaaliland buu laakiin aaminsan yahay soo dhaweeya sidba lagu soo dhaweyn jiray marka dadkaasi ina adar amal wixii ku tusaysa riyaalitiga oo la dagaalanka Soomaaliland dhan ma kaahay ma adan taariikh la waan waxa weey kulli anuu waxaan ilaaha deegaankaas SSC khaatumo dadkeedu ma ogolay waxay ku yimaadeen nidaamka sheegis of course nimana horgalaha oo aan dadka matalin inay ku yimaadeen doorashooyinkooda lagama qaban jirin bal ugu dambeyn waxa keenayba in meesha laga sifeeyo oo si xun loogu bahdilo oo waaqacooyinka meesha hadii laga ogol yahay waxaan lahayd buurama kale ahaan burco kale ahaan lahayd hargeyso kale ahaan macnaha lagama ogoleen ugu dambeyn markii la dhahay ka baxa wixii ku dhacay la socda marka anyhow anigu Soomaalilandtaas wax jiraba ma aqaano laakiin waxaan ku sheegayaa Suucaaday qodobkan aad leedahay waxaan filayaa inaad fahmi doonto nidaamkan SSC qaatumo cid u baahan yahay Ilaahay magaca maanta maamul jira weeye hadii la isku dayo marka in khilaafaadka nasiib buunbuuniyo ma aragsan dhibaato la abuuro waxa noqon doonta hadii waxaan la mahadin doonin because maash maamul baa ka jira maamul xoogan baa ka jira in nabad iyo wixii maarad ku xalina fiican moogta isla dejinno hawlihii aan maaragtay anaa escalation Ibrahim lagu abuurin marka intaas ma dhihi lahaa aad noo maasta asalaamu calaykum inaad armaamul aqli leh oo waxa say escalation aan ku sameeyneyno xarad dejin karo ama wax ka shaqeyn karo anigana waa ogahay inuu san jirin adiguna uu san jirin wad ogtahay waxyaabaha hadda soo baxay un baa ku daliil ah dad oo loo soo yeeray oo wax oo cad aanan kala soo dhaxbixin dowladda kula soo heshiineen inay yimaadeen oo laascaanood isaga dabaal degeen oo haddana su'aash is weydiinayaan horumiyaan aan loo aqoon marka inaad saasi maamul inaan lagu hagin waad garan kartaa list jumbalan wixii kaga duwanayd waaba waad garanaysa shale jumbalan ahmed islaam si kasta loo dhaliilo anigu waxaan kamid ahaa dadkii taageeri jiray oo haddana aad u dhaliilsan haddana laakiin list nin go'aan iyo wuxuu doonaya garanaya xilligaasi ama si fiican ha u maamulo ama si qalad ha u maamulo list hoggaanka uu doonayo iyo wuxuu doonayo dawladda dhexe uu ka doonayo in garanayo buu ahaa uu ku dhaga meeshiisa aakhirkana wuu dhacday jumbalan in loo aqoonsado oo dawlad madax waxay maamul madax bannaan uu noqdo uu ku shaqeeyo sidoo wax u maamulay iyo sidoo u maareeyay sidoo u maamulay jumbalan hadda waa wax kale to waa dood kale to fiican yahay iyo muxuu yahay laakiin list heegsi buu xilliga lahaa heegsigiisana wuu gaaray oo halkaas isane dagaal cir iyo dhul buu dowladdiisa oo dhexe ula galay international community buu ka dhaadhiciyay maamulkaasi ilaa aakhirka dowladdii pressure lagu saaray inay Addis Ababa tagtay ku aqoonsatay Jubaland waxa yarkii ma yeenaad arkay listener buu aaday ku socda war waaq salaamay war Suucaaday ma lay maqlaa si fiican news for you waran in muddumaan ku arkinay ha war aab ma codana kulli waa kulli waa joog space ka muddo badan baa ku jiray waana dhageysanahay doodana waan la socday walaalay horta Suucaaday horta waxaan ognahay Soomaaliyo inay wax badan ka qaldan yihiin hadii SSC ay wax ka qaldan yihiin waxay la mid tahay waxa Soomaaliya ka qaldan hadii hadda Soomaaliya maanta maabkeeda aad eegtid runtii fila Soomaaliya waxaa jooga Xasan Sheekh oo dhahayo constitution-ki anaa bedelahayo anaa madaxweynihii ah anaa ra'iisul wasaarihii anaa golaha wasiirada ah anaa golaha baarlamaanka ah cidna looma joojinahayo laba faro taagahayo dhanka Hargeysa haddaad aadid nin Muuse Biixi la yiraahdaa wuxuu leeyahay runtii aniga waxaan heshiis la galay dhul ay dhul baan bixiyay oo Ethiopian heshiis la galay Axmed Madoobe haddaad sheegayso waad aragtay asaga oo hadlahayo dhahayo dowlad yar baan wataayo cidaan rabaan heshiis la galayaayo meeshaan rabaan kala dhacayaayo meeshaan rabaan lacag u doonanayaa Saciid Cabdullaahi Dini ayada oo Soomaaliya runtii ay tension ka taagan tahay ayuu ka degay sababa si kastaba ha uga dego uuna sheegay oo uu yiri Xasan Sheekh waxa uu wado ma aha waxaan anagu aqoonsanahay marka horto si guud marka Soomaaliya u fiiriso isoo tension kaaga dhexeeya waa maxay ilaa dowladdaadii baa la saxiixatay oo garanaysa defense bat oo December 2023 gala la saxiixday oo ilaa hadda effective ah oo baarlamaanka ay codsadeen oo loo diido oo la yiri kama hadli kartaa tashanka kaaga dhaxeeyo official state ka kala tahay inay qaataan maxay tahay ilaa dawladdii baa kula shaqeynaysay defensive pact-gii la saxiixday
وزير أبحية محل الناس سفيرة ده ودي بتشوجي وعندنا وحبينا كورنينين مركي بطلان إيه تتبع اللي جري سفير كوالله ياريا سفير كياد أجيد قفوا جستي ويردوا كان يبدأ عني قصة بيسند اللي بي قاضنا إيسا إثيوبيا ودولة دي إنتي نكاس لحساب تميل هيد أو بيرسون أن غرانت أشري لهيد وهذا جاي تويتر يربي صوت تورين ورانا يان سفير كإثيوبيا وصومالي وتشوجا قال الجليب وبحية dowlad marka dagaalku kula jirtay Ethiopia daniga ii sheegay sidii xageey bi jirtay may waa ku soo wada fiiri een macnaha qaabka hadda Soomaaliya ay u shaqeynayso adiga waan ku dhageystay doodadu waxay ahayd inaad sameysid logic dood logic ah oo cilmi ku saleysan oo ah dooda SSC oo macnaha kala jeeday SSC een inay ayaga ruuxooda confuse yihiin oo dhana maamulkan aysan wili kala bixin aad moodana inaysan hadda isku tala aheyn oo ayagina xamar u socdaan een maamul buuxa oo aqoonsan aysan haysan ayuun haysan inay qoladii ay wax kala dhaxeeyeen oo la rabay inay si fiican wax u kala gurtaan ama ka wada hadlaan future kooda ayadoonan tii la gaarin inay haddana ay dhankaas iyo filada aadeen waxyaala adigu sharciyan ah oo masharciba ma maamul buuxa ma administration ba ma runtii weli ma ka lug baxeen rag ayaga ka mid ah maamulka Puntland ma ka samreen rag ayaga ka mid ah ma laga yaabaa inay isteed in the future ka dhow ay la arkaa ayagoo dhanka Hargeysa hadana waxan ali yani waxyaala dooda noocaas ah oo marka doodahan aad joodinayso dhanbo waxaan ku iri Soomaaliya ka gees marka fi waxyaala waxa ka dhacaya defines the logic oo aan iduna hadda si u sharaxin waana ku yiri micnayo waxaan ku iri nin walba meesha uu joogo ayuu buug iyo qalin la taagan yahay kuwaas unbayna ayaga ka mid yihiin marka haddaanan aniga sharaxi karin waxa ku qasbay Axmed Madoobe inuu yiraahdo meeshaan rabo ayaan la aadi karaa dawladda digarta oo hanay haddaanan sharaxi karin logic dhabta oo ninka la yiraahdo Muuse Bii oo dhowr gobol maamulo inuu mataqaana aasaasi dawlad madax banaan oo kale heshiis oo la galo qolo oo uu mataqaana bad iyo dhul u saxiixo haddaanan sharaxi karin Hassan Sheikh Maxamuud oo yiri Itoobiya Soomaaliya laba cadawga yeelatay Al-Shabaab iyo Itoobiya yeelatay ee safiirna waan ciiriyay laakiin ciidamada Itoobiyana amniga ay sugu hayaan hadaan sharaxi karin waxyaalahaas complexiska ah oo convoluted ka ah oo horta yey kamid tahay waxa SSC ka xun ay kamid tahay annagu marka hal waa inaan ogaano horta waana in la isla wada qiro inay wax badan qaldan yihiin oo wax badan murugsan yihiin oo ogahay xataa maanta Yusuf ina adar wax ka qaldan SSC lagama hadlayo oo maamul la aqoonsan yahay oo SSC la oranaya ma jiraa weeyo su'aasha adigu laftirkaaga sharciiga marka eegtid maamulada sida loo dhisay aad garanaysid aqoonsigoodu sidii uu qaateen aad garanaysid maanta lama talaad dawladda dhexe kule ina adar SSC Hiiraan State iyo qaybaha kale too hadda Puntland maxay isdhaamaan intaasi ba dadba oranaya waan dhisanay ina adar hadda maamulada ma yihiin wala aqoonsan yahay waxa ay fiiri en su'aalaha horta aniga kama fiiriyo aniga laba arimood baan yar u fiiri mid waxaan ku fiiriyaa in ookiyaalaha weyn oo kore oo wax yar moodiga gal kasoo suucada in aniga horta marna laba in order saan u fahmo fiiri in waan la wada soconay waxaan u maleeynayaa sanadki iyo barka hadda ugu dambeeyay sanadki ugu dambeeyay ayaan runtii aniga arimaha gobolada waqooyiga especially SSC aan aad iyo aad yaan u dhaxgalay aan ogaaday horta waxa horta ikaad wasa wasa kan wal soo waraalaho yaan horta u dhaxgalay SSC maanta maamul goboleed buuxo ma aha sharciyan laakiin waxaan ognahay in dawladda federaalka Soomaaliyo ay siisay laba sano oo ku meel gaar ah dawladda Puntland ay soo dhaweysay ismadii iyo ragii siyaasiyiinta ahaa iyo ragii meesha ka nahay gobolkaasna ay isla gartay faqiban ku soo dhigaya statement ku soo saaray waxaana soo dhigaya Xamse asagoo oranaya laba sano ayaga sheegtay inay ku meel gaarnimo ay sheeganayaan dawladda meel ay ku ictiraafsatay ku ictiraaftay iyo meel ay ku aqoonsatay arintaas ma jirto laakiin waxay ay sheeganayeen waa prime minister key statement ku soo saaray faqina waxa diga soo dhax saaraysa meel ay ku qoran tahay dawladda waxay aqoonsatay maamulka meel gaarnimo no waa wuxuu sidoo u sheegay prime minister ka ayaga sheegtay maamulka meel gaar inay madaxweynahooda madaxweynuhu san lahayn hoggaamiyey leeyeen intaas bay waraaqada ku qoran maali dawladda ku qortay waa ku ansixinay oo qoonsanayna maamulka meel gaar inay yihiin ba ka sugay walaalay waxaan kaaga sugahay horta fiiri waxaad ogtahay bishii December markuu shirka dhacay oo ku dhawaaqeen ay ka tashiga horta koow dawladda federaalka way soo dhaweysay waxay
وحي شركاس كسب بحيلس أنا لو قبطي وانو أقبلناي قان كسب قان كاسنا وحو ها إنا يدت كان أيجو يشان أي كتشجود أيجو يشان كان ما ذهبنا أنا ذا معمول هذا لبعض دنا قطب ككله أون أجن واتي دولة بدلان يسود ويسعيد عبد الله وركي كسب بحي اسم هذا شركة لس أنا لو قبط وان أقبلناي حق بين أقولي يدت كاسنا أي هذا كت كبعدنا دواتي ونكل يراهدو لغو أسومي ماشل يراهدو حمر نكل يراه فردية مركا كبه صوتك بهذا كليا وحا نسكور أحسننا يستيل مامل أغنسي هاي وبوحي نوصن قبل هذا كجرين لكن هل لغو سعادي داتكاس ما انتو حان أغنى هرطة إني أيقو مامل وحدا ماشا كشاقين هاي إنو جيران هرطة أغنى وحان أغنى هاي سيدي هوري لو شاقي لول بضن أو بضن أو بضن إني نبت قليديس يو maamul kisa iyo taladiisa ay gacanta ku hayaan markastana waa lagu qasban yahay in ayaga talada looga dambeeyo la weydiiyo waxay rabaan aqoonsigaan lala ordahayna horta sidaadaba meeshaan Soomaaliyo dowlad goboleedyo la dhisay aan dhameeshay dowlad goboleedyo inta la dhameystiray li yiri qalinki waa la dhigay horta ma jiro oo wixii Soomaaliya steel nation building process kiba ku jirna taasna horta Soomaaliya la qabaan laakiin muhiimadda waxa waaye dadka ayagu meesha jooga mis aqoonsiin haddii dadka meesha jooga ayagu is aqoonsiin inay maamul yihiin ay shaqeynayaan Soomaaliya kamid yihiin 18 gobol ay kamid yihiin ka badan leeyir federalism baa loo bedelay ani waxaan qaba hadda they are in a good position laakiin question ka ah anu mar walba waxaan qaba siyaasada laascaana inay u dhawaato siyaasada garow inay taas waa kula qaba sababtu maxay tahay sababtu waxa waaye waxyaalo hirshabeel aan kala dhaxeyn ayaa kala dhaxeeya Puntland ama hatta mataqanaaya Jubaland ku markii hore way first one waxa way waxay ahaayeen waxay kamid ahaayeen dadkii maamulkaas Puntland wax ka dhistay weliina si sharciyan loo ma kala bixin waa ku labo waa dad walaal ah oo wada dego oo hatta Soomaaliya 4.5 wax lagu qaybsaday hal qayb wax ku wada qaybsaday wuu saddex waa niman hadda dagaalkii laascaana ka dhacay runtii wada galay ku wada dhintay مبدأ الربابة هلو قد دفاعه قار قبيل قد دفاعه قار آميسان إني مامركة شرعيقة بدلان دفاعهين أو عيدا ما كميد أخ منطقانا بدلان قد دفاعهين قار كميد أخ منطقانا قرابة نمي إليه سكس طبعا أهاتو مركة أنا وحاقبها إني كتن حي صهرنتي وحبضن أون لقوكرين إني كتن حي صلابة معامل أون ربي لها أقونسي أقونسي لأمبو سوغتان إيا سوغتان لأمبو أبني سوغت إيا أبني منطقانا وضا سوغت بو inay mar walba siyaasadooda ay ka agdhawaato ay garow oo garowey laascaana ay san noqonin laba maga laba maamul oo la kala shaxaad oo ayagu nimankan hadda SSC qaatumo ay yeeshaan siyaasad majuur ah in horta ma filahay Hargeysa inay runtii meeshaan hadda maanta Hargeysa picture-ki wixii dhacay markaan aragno sida umada u fakarayaan runtii horta Hargeysa iyo SSC qaatumo horta waa kala dhinteen taas horta no question about that ee question ka hadda laakiin waxa waaye ma laga yaaba in ay xamar maamulkan uu aado oo Xasan Sheekh Ram Istanbul uu ka dhigo oo uu arko Xasan Sheekh inuu kaga maarmi doono garowey arintii kitaasna inay macquul noqon karto marka anigu waxaan dhihi lahaa taan wiltan anagu horto waxaan kala ognahay wili dagaalka inuu socdo dagaalkii meeshaan waxaan ognahay maalin kasta in mataqana xuduudda goboladan qoyiga maalin walba dagaal iyo maaragtay hawada isku marinahayo marka ana waxaan qabaa wax kasta aniga koow waxa igu muhiimsan horta stability ga inuu dadkaas ay badqab ku noolaadaan inta nool oo ka badbaado dagaaladan iyo duufaanadan socdo iyo Soomaaliya ruuxeedaba ayada ruuxeedaba hadda ligliganeeyso way iska helayaan wixii ama aqoonsi ama hadhow maamulkaas ee garaweyn nimankaana waxooda yeey yeela dhisanayaan haday shuruudaha buuxin waayaan ama way buuxinayaan oo shuruudaha oo la gobol iyo barba hadda galmudug dowlad weeye waa wax dhici kara marka aan waxa qaba inaan aad carafka loogu adkay aadna ma taqaana expectation kan farida badan oo qabnana aan hoos u yara dhigna waay anigu wallahi markaan sii fiiriyo Soomaaliyo dhanba waxaad u maleysaa dadkii inay kala socdaan oo 10 meelood loo kala socdo marka waxaan ku soo gabagabeynayaa qodobka ah I don't think inay dadka wax garadka oo jooga gobolada SSC qaatumo inay Puntland maamul meesha uu u joogo waa niman garan karo waxa ay u dagaalamayaan cidda ehelkooda ah cidda ma taqaana waxaan maleynayaa garaad jaamac garaad Ismaaciil buu ahaa ninkii maalinkii laga soo gurmaday gobolada hadaay aad sheegaysay ninkii yiri taariikh cusub
ayay maanta reer Puntland ku qoreen baalki Beshar oo sanadihii u dambeeyay aad loo kala fogaa baal cusub bay bilaabeen, waxayna tuseen buu yiri inaysan daawanaynin mataqaana ayaga oo walaalkii kale runtii la xasuuqahayo. Marka I think dadka wax gar nin siyaasi ah oo hadda xamar joogo oo ama wasiir raadinahayo wuxuu rabuu ku hadli karaa xildhibaan ah ama sicidday isdagaalsan yihiin. Anu waan ogahay niman badan oo sida hadda Qowdhan iyo Tim Cadde iyo ninka hadda wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay oo la yiraahdo Xoosh, mataqaana ninka aniga personal waan u aqaanayo, hadda ka hor baan isku magaalaan deganeyno reerkiisa meesha u deganaayo isku magaalaan deganeyno xataa waa sheekaysanay dhowr jeer. Waagi horen I think wasiirka Puntland buu ahaan jiray. Arona wari was musiirka arrimaha gudaha Puntland ahaan jiray, mise amnigu ahaan jiray wuu ahaan jiray mar waa ninka Xoosh la yiraahdo hadda loo magacaabay. Marka rag badan oo siyaasiyiin oo xamar joogo, I don't think dareenka dadka sida uusan hadda Xoosh uusan dareenka guud oo garow uusan u haysan ayaa Tim Cadde iyo Qowdhanna aysan u haysanin dareenka dadka reer Sool reer mataqaana isii qaatoma. Marka anigu waxaan qabaa inaanu annagu aanan tension cusub aan loo fahmin hadalkanaga, which adiga hadalka aad leedahay doodaada waa sax. Maamul buuxa meeshaan ma ka jira, maya maamul buuxa meeshaan kama jiro, meeshaan waxaa ka jira administration. Marka laakiin markaan taas xataa raaco, walaalle kuwii maamulada buuxay ahaa oo ayaga ruuxooda feer iyo faralaab lagu dhisay oo xataa ay ka mid tahay Jubbaland ay ka mid tahay oo aniga aan ka soo joodo kula hadlahay, runtii maamul buuxa waa la yiri, laakiin maamul buuxa ma ka jira runtii geographicalka marka laga reebo saddexda gobol. Maamul shaqeynaya ma ka jira maya, waxaan aaminsanahay maanta SSC Qaatumo inay ka sharaf badan tahay, because SSC Qaatumo magaalo madaxda ay tiri magaalo madaxda noo tahayna way joogtaa, xuduudaheedana way suqtaa, casuurteedana way qaadaa. Laakiin Jubbaland 15 sano ayaa ninkii meeshaas yiri madaxweynaan ahay runtii ya wuxuu maamulaa laba gobol buu maamulaa laba gobol, gobolka laba degmo afmadow iyo wuxuu maamulaa iyo degmada Kismaayo. Marka xataa wax dowladnimo u eg muusan samayn oo ama doorasho ama nidaam ama wasaarado ama xildhibaano. Weliga hadda adigu maanta haddaan ku weydiiyo xildhibaanada Jubbaland yaad ka taqaan, waxa laga yaabaa hal qof inaad garan weydiiso. Dhulka ma maamulaan iyo ma joogaan ina adeer waa dood kaleeta, kan waxa weeye maamul la aqoon dalka Soomaaliyeed oo international si kasta ha u liirto, aqoonsigana waa waxa la kala dheer yahay. Maanta haddiinu ka hadlayno tusaale ahaan xamar dowladda iyo midda Soomaaliland kasta, annagoonan xaqiraynin ina adeer dowladnimada waxa u dhowtan Soomaaliland ka jirta qiyaali haba saaga jiraan oo dowlad madax bannaan aan noqona haba yidhaahdaan, laakiin alles hay-adahoodu wii joogaan oo wii shaqeeyaan dhulkana nabad bay ka dhigeen. Dowladda dhexaad ogtahay oo xamar gudaheeda maantadan xasilooni ka sameyni karila, laakiin waxay haysataa awoodi iyo authority-ga dowladnimad iyo aqoonsiga oo adduunka bay haysataa. Waana wixii maanta iyo tabartaasi ay kuleedahay kaga sarreysa Soomaaliland ee cunaha ugu istaagtay wixii doonaysa ay kaga yeelayso. Marka wax walba ina adeer waxaa ka sarreeya waxa weeye horta maqaamkeeda ma leedahay, authority-geeda ma leedahay, ma lagu aqoonsan yahay. Taa camal wixii kuu banaynaysaa political ahaan power inaad yeelatid adigoonan xataa ka talinin dhulkaasi majoritigiisa, shirarka inaad soo fadhiisatid, dhaqaale ku qaadatid oo lagu aqoonsado adduunkana waxaad kaaga soo goosatid aad qaadatid, haddaad ku celisid deegaanka iyo haddaad musuq maasaqdid arrin kaleeto weeye, haddaad maamushid oo gacan aad ku gaartid iyo haddaad dagaalada al-shabaab doonaysid inaad kaga saartid in kaleeto wax kaletaba ha noqoto, laakiin waxaas weye waxa la isdheer yahay. Arrinta kaleeto waxaa kuu soo hartay dusha, waxaa kuu soo saaray waraaqadii iyo fuqi qoray iyo wasiir prime minister wuxuu ahayd Xamse wuxuu ku hadlay isagoo leh laba sano iyaga isku sheegay oo yiri maamulku meelgaar oo laba sano shaqeynaya baanahay annaga uma aqoonsanin waxay iyaga sheegteen una weeye. Waxay ku cadeynaysaa maamul interim administration oo laba sano inaad shaqeynayo beesha wuxuu ahayd caalamkan inuusan aqoonsanayn dowladdii iyo hadda leeyihiin weyno aqoonsan tahay inaysan aqoonsanayn. Waraaqadii dib baan ugu laabeynayna marka uu fakir qoray qodobka ugu muhiimsan ileeyeen aqoonsi baan lagu siiyey camal waxaa ka mid ah xukuumadda federaalka wixii mar labaad taageeraysaa go'aanada ismada dhaqanka iyo shirweynahooda laascaanoodii ku soo saareen 6 February 2023 iyadoona soo dhaweynaysa islamarkaasi la shaqeynaysa maamulka ku meel gaarka ah oo dalka deegaanka ay dhisteen ag la shaqeynaysa aqoonsatay oo maamul u aqoonsatay ama federal state kaasi baa jira maalinkaga qortama laha la shaqeynaysa soo dhaweynaysa ogow
galmudug ayadoo aanan maamul ahayn dawladda dhaxweysh la shaqeynaysay weyna soo dhaweynaysay laakiin maqaamkii official state-nimada miisan dhameynin dib baa loogu soo celiyey ximanay xeeb baa lagu daray ahlu sunna wal jamaaca galmudug bay noqotay ahlu sunna wal jamaaca aad garanaysid siyaasiyaasha rood maamulka ka ahayd ilaa galmudug la dhisay dowladda xasan sheekh maxmuud maqaam gaar ah bay lahayd ilaa la isku darayay dowladdu way soo dhaweynaysay way la shaqeynaysay maamul ama official state ma aha maamulku meel gaar ahaa ma aha wabay marka inaad irtaabaa ku cadaynaysa soo dhaweyntii la shaqeynta iyo aqoonsiga waa laba wax kaleeto oo aana shaqaanan isku lahayn ururo baa lala shaqeynayay dowladda soo dhaweynaysa go-aanadii soo saaraan markay waraaqado soo saaraan oo dowladda ku saabsan arrimaha oo iskaashiga kala shaqeynaysay federal state kuwa aanan dhammaynin oo xataa interior administration aanan noqonin baa la soo dhaweynayay oo lala shaqeynayay oo dowladdana soo dhaweynayso xiriir ila lahayd waxaas wax maamul lagu noqdo maaha aqoonsi baa lagu noqdaa federal state liska baa maamul lagu noqdaa sida galmudugii soo martay iyadoonan dhammaystirin bay jirtay oo galmudug oo dowladda la shaqeynaysa ilaa aakhirkii processkii soo dhameysay dowladda dhexanay aqoonsad waxaa kuu soo haray arrinta ah dhulka haddaad gacan ku haysatid maamul baad noqon kartaa iran state dhulkeeda dhan inaadeer wixii ka saartay shabaab maanta maamul ma tahay oo ssc maxay kaga mudan tahay waxaad tiri dhul ballaaran weye inaadeer sool waad garanaysaa waa afar degmo afarta degmo waxaad ka tuuraysaa ceynabo waxaad kusoo daraysaa bedelkeeda buuhoodna waa afar degmo isla gobol bay intaasi camal ay tahay iyo in ay ka degaan ceerigaabo intaasi ceerigaabo xataa degmo kaamil ah maaha sababtoo areeraha kaleeto meesha la dega waa garanaysaa marka waa hal gobol iyo dhowr waxay ahayd maxaa la dhahaa tuulo iyo magaalooyin oo ceerigaabay waxay ahayd degmadaasi ka tirsan taa marka hiiraanna iyadana waa hal gobol oo kaamil ah maanta marka ssc maqaamkaasaad leedahay dhulkooda bay kaga talisaa ay maamul ku noqonaysaa ogow state kastoo maanta dhulka gacantiisa ku rida ama kusoo celiya baa iyagana oranaya maamul baa ku noqonaynaayo sidaas baan ku nahay oo maamul baan ku jirnaa inaadan waxaasi wax macquul maaha process baa la maraa inkastoo anigaana labada maamul baanan u diidaynin haddii iyaga iyo waxoodii ay sameeyaan laakiin processka dowladnimada baan ka sheekeynayaa iyagana dadaalkeedii bay ku jirtaa dadaalkeeda waraaqooyee socaaday gacanta ay deeshaa qolkan ku kala kiciyanaada laba qofun baa qolkan oo kusoo haraya kuu kala kiciyo bal qolkan oka kusoo haraan inaadan maanta dhan buqolkan kuu kala kiciyo socaaday qolkan yar uu damayaae okaad marka inaadan marka inaadan yuusuf standardka ee lagu qiimeeya inaadan maamul ma aha haddii saasay tahay iran state iyo gobolo badan baa inaadan saas iyagana maamul ku noqonayo process baa lagu qiimeeyaa processkaasuu maamul ku noqonaya waxa weye shuruudda inuu soo bixiyo dowladdana aqoonsatay international kugina soo dhaweeyaan processka maamul dhiska uu maro taa markuu dhiso baa inaadeer uu maamulku noqonaya arrinta kaleeto waxa weeye inaadeer xamar biyu cararana xamar haddii uu cararayaana in kaleeto inaadeer wax iyaga u taalla weye waxaa laakiin la diidaya waxa weeye aqoon xumada in dhacdo waad garanaysaa maxay maxaa la dhahaa tibcado waad garanaysaa hadda waxaani ku hadlayaa raggaani social mediaha jooga ma aha wax iyaga uun ku kooban ilaa siyaasiyiintooda baa inaadeer ku hadla xilliga doorashada puntland ay dhacaysay timacadde wuxuu yimid puntland waad garanaysaa isaga iyo gaagaabiyo idaacadda intuu soo istaago buu yidhi dani wuxuu aniga ii diidan yahay maamulkana u diidan yahay waxa weeye isimada deegaankayga oo ssc baan geeyay xamar xamarkaa aan geenaya buu ka caraysan yahay exactly hadda wixii dadkan ay ku hadlayaan marka waxaani ma aha waxaad kasoo koobaysid dad qolal furanayaan oo social media jooga siyaasigoodaba aaminsan isinkoodiiba aaminsan waxgaradkoodii cuqaashoodaba aaminsan dadka social mediahana wixii ku hadlayaan waxa dadkoodii deegaankooda ka guuxaya hadalladaasna wixii iyaga ka imaata maaha siyaasiyiintoodaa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 
وراد موحة بصباحية ها ما أنا ويسو بحيب أنا ويسو بح مركي ناظر أنت سوا أضل ها قالت كل بوا سرر على بنا ملايين يا كل بمام الهد ما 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 مهمد أرتا إن أرتا ما أرتا مهمد وحواي إن أرتا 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 إن مهمد أرتا إسفهنا أرتا أرتا وحن معناها وحنا وح فكتة ما أختها وحنا وبولس ديفرنس وحنا وح أرتا وح فكتة قد وفكتة وايه فكتة وحاء إن ما في هذا إس سي وصنام البوحه دولة دا ممبر فدرال ممبر وحيالها رنتي سي رأت كاينة هيانا وحاكمة ده مامل كان بودلان يا أيقا وإني وإني رنتي وحيالها بضان أي إسلام الليغان نمانا أها وح أو هادا واندي كودي عذكره I think مهمة ده هادا أوغوين أو رئيس سي هورتا الله وأن لبا أرموت كو وحاوي إلالنت من نمدى أمنيقة قبل داس إيا ندام كيو لسوء عليو oo shaqeeyo iyo inay nimankaas waaga horan ay wax la dhisteen oo garow jooga ay isla afgartaan sidii ay isku kaashan lahaayeen ama isku la shaqeyn lahaayeen ama maartay wax u kala guran lahaayeen marka
dibka jira waxa weeyo een niman kale oo dawladda een filid Soomaaliya niman waxa iska jira xogaa federalism ka dhanbaad moodaynaysa ku qanacsanayn anuu ma mar wax is dhaha qolada kaliya oo federalism ku ay ka dhacday waa reebudlaan waayo oo federalism ka runtii u qaatay si dhab ah u qaatay taas ka intay mar walba marka in dawladda federaalka ay powerkeeda ay leeyihiin powerka encroaching powerka joojiya macnaha power grabka ay mar walba ka hor taagan yihiin qoloyin karnaga aan kale oo comfort joogo xogaa waxaad moodaa weli si dhiib ah uma naqaadan maybe maana dhadhaminin macaanka federalism kama garanaysa oo weli maana arkin inkastoo anigu shakhsiyan aan aaminsanahay federalismku waa wax wanaagsan soomaaliyana waa u wanaagsan yahay federalism kana waa nidaam caalamka ka jira oo dad ay ku barwaaqoobeen haddii annaga aan garan weyni qaabka federalismka looga shaqaysiiyo micnaheedu ma aha systemka inuu xun yahay micnaha annagii baanan u lahayn capacity-gii aan ku shaqaysiin lahayn marka taasaa keentay confusion fari badan iyo dad xamar u kala yaacahayo oo xamar u ordahayo oo filla Soomaaliya oo runtii aan ka dhaadhacsaneyn inay without filla Soomaaliya meesha uu joogo oo wax walba ka heli karo waxaasna ay federalismka ay tahay marka anigu waxaan qabaa dooda ugu weyn markaanu ka hadleyno arrimaha noocaan ah inaan ka hadalno macnaha haddii hadda laga hadlo kala sidii federalismka uu sii taabageli lahaa ama la dhiila hadda SSC madanba hadda SSC la dhiilaha maxay tahay maaragtay browse and counts-ka haddii ay budlaan ay markii hore wax ka dhisteen ay kamid ahaadaan iyo haddii dhinaca uu istaagaan brown accounts-kooda waa maxay yaa ku qanacsan inay qoladan hadda sanaag oo ayaga ruuxooda by default SSC aad moodo hadda inay by default iska noqotay laakiin haddana budlaan ka tirsan and I go again budlaan de still sol baa waxay ku leedahay awood qaybsiga ku joogta ayada ruuxeeda si kastaba ugu joogtay marka arrimo badan oo murugsan oo noocaas ah way jiraan in la xaliyo laakiin I don't think inay soo kordhinayso maradal ay noqonaysa haddii la yiraahdo haddii la isku abaal sheegto oo la isku waxeeyo oo la isku waxeeyo dadkan oo dad wax badan ka dhaxeeyaan anigu inay yihiin baan aaminsanahay waxa ayaga ka dhaxeeyana inay qolo kale usoo tuubraacino ayagu dhexdooda ay xalistaan jaalantigana Soomaaliya dhan buu ka jiraa sucaday Soomaaliya waxaa ka jira dhibaato xoogan baa ka jirta oo weliba legitimacy of power hadda waad aragtay Xasan Sheekh baa waxa la leeyahay rag qaar waxay leeyihiin xataa madaxweyne ma oo kalsoonida bay kala laabteen doodoodana waxay ku saleeyeen sharciga meesha uu ku tagay buu iyo ka gud marka legitimacy of power kaba wuxuu ku jiraa question mark marka waa ku soo celiyay ilaahayna maartay dadkaas aniga mar walba amnigan fiiriya haday dadku ay nabad ku noolaadaan oo wixii la sii dhis karana la dhiso xadaaradan farida badan oo hadda dagaaladan laga soo baxayna laga yara gud way adkaanaysa moogtahay dafka markaad ku gubato in haddana lagu yiraahdo dabki ruuxiisu kumaadan gubanina wax kale aad ku gubato runta marka laga hadlay SSC ama dhibku ayagu siyaasiin ayaga ah ha keenaan ama dayac budlaan ka yimid xageeda ha keenaan ayagoo budlaan kamid ah oo sharciga constitution-ka budlaan ku qoran ayay runtii dhibaato fari badan oo badan la soo kulmeen taasaa marka keenayso inay nimankaano ay u arkaan inay victim u yihiin maamulada labada dhinac oo inay leeyihiin mar hadii garow hal aadana hadii la yiraahdana ay soo xasuusanahayaan mana aniga personal markaan ka hadlo hadii maanta la yiraahdo lasaan mar labaad garow hal hoos geey kuwii shalay qolooyin badan oo munaafiqiin ah oo illa hadda laga yaabo inaysan ka samrin hargeysa ka samrin ayaa xargaha soo goosanahay kabacdina umadda meeshii jugjug iblaayadii meeshiiba umadda lagu celinayaa marka anigu waxaan qabaa danta budlaan iyo danta SSC inay ku jirto nimankaanu inay maamulka xataa ayagooda under the umbrella of budlaan ay budlaan wax la riixayso and I believe haddii budlaan wax la riixdo waxba suurtagalahay laakiin budlaan haday wixii ku qanci weydo steel xogaa jiitan badan baa imaanahay laakiin waxaan ogaahay garow maalinkii ay qalbada u deysa sidii federalismka ay qalbada ugu deysay inay SSC maamul ka dhismo haday qalbada u deyso waxaan aaminsanahay waxba la riixi kara marka waan ku soo celiyay sucaday waan ku dheereeyay iga raali hadaan maasanta war sucaday ma joogtaa inaad yar war Yusuf oo waan ku salaamay qoyaan sucaday wali joogtaa ma aqaanay